heesta soo socotay waxay tilmaamaysaa hooyadu ilmaha qaybta ka qaadato waxbarashadiis. Dhegeysi wacan. tareen ma raacday, lacag ma bixisay, ayaa lacagta naga qaaday. Ma nuxo, ma naxaa, ma nasto, ma nasta, ma noqdo. Nuulgurnuul ma baxshaa, ma nastaa, ma naxaa, naxariis ma galaa, mise waa nuxus baas. Hooyo waa hoy, hooyo waa hadi, inaan saa u tixgelinno yaa dhammaanteenba lab iyo dhidig laynaga raba. Miimay naagii dhashay, naska hooya siisay, nuugayoo ku naxay, inuu naag banaaco, miyay noqon kari maya. Ma naxow yarkow, naas. Nunow nin ismood, naruuragada, naftaaday tahay, nasteexa hadiri naacas. Ma naxow yarkow, naacas. Iyo duunyada caruur ay maxaa u dhaxay heestaasi iyo murtidu ku jirtay dhegaysta.
xaraha waraabaha ka dhal
هوري إني كنا وحنتجينا ضيح كوب كيس ضيح كوب كيس توقان كجهري أنيقو كدالي كي إقول الدودة ودل قادن مايو نمن إرد دالي سو داوان مايو إلدقينا مايو ضيحا كوركيسا دقمدان كحيرتي كي إقولد دالي دوني إقود داقي أما إيد دعيي إنو صود الحيسو لو ديدي مايو لنا دايرين مايو ديركا جيركا هاستاني وحي كهالويسا جير قلي دقن كيلو دقي Thank you.
Sanger. Dolka irka anigo una ciidamin laha ina deen laha waxa tiri codka ee saayro ato ato idlalla gettigi alaf ba ku yiri abasho idlay ma ala alba ku ciidan noqon aruureedka maqalay warlay heestan ugu soo socotise way ka duwan tahay oo waxa la yiraahdaa aruuray warlay idinka idinla hadlaysa ee wax ku qaata Thank you.
Thank you.